Ra'iisul Wasaaraha Dawladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta shaaciyay kuna dhawaaqay golihiisa xukuumadda ee la hawlgeli doona 4 sano ee nagu soo socota. Hadaba xukuumadan cusub ayaa waxa ka muuqday wasiir ku cusub salaanka siyaasadda. Xukuumadan cusub ayaa waxa la filayaa in loo gudbin doono maalmaha soo socda golaha baarlamaanka Dawladda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Dawladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu horreyn ka hadlay golaha xukuumadda cusub ee uu soo dhisay. Sidaan u sheegnay shacabka Soomaaliyeed in maantaan halkaan isugu nimid inaan soo gaarnay waqtigii aan shacabka Soomaaliyeed hor keeni lahayn xukuumaddii aan ugu talagalnay inay xilligan dalka qabanayso. Xukuumaddu waxay ka koobnaan doontaa 26 wasiir iyo ra'iisul wasaare ku xigeen oo aan salbayn doono. Shuruudaha lagu soo xulay oo laguna xisaabtami doono iyo qaabkay u shaqayn doonaan oo aan rabo inay shacabka Soomaaliyeed maqlaan waxay taasida soo socda. Qofka wasiirka noqonaya waa in aanay da'diisu ka yaraan 30 sano, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed, waa inuu Soomaali yahay, aaminsan yahayna midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, waa inuu aqoon iyo khibrad u leeyahay maamulka iyo maaraynta ku aadan shaqada uu dalbanayo, waa inuu ku sifoobay dhaqan anshax iyo asluub wanaag laguna yaqaan karti iyo hufnaan, waa inuusan ka mid ahayn xiriir nala lahayn ururada ku tilmaaman xagjirnimada, waa inuu ogolaado saxiixana in la hubiyo taariikh nololeedkiisa iyo khibraddiisa kadib markii loo magacaabo wasiirnimada, waa inuu la jaanqaadi karo kana turjumi karo isbeddelka ku yimaada rabitaanka shacabka, waa inuu diyaar u yahay kana go'antahay ku dhaqanka iyo muujinta dowlad wanaag, isla xisaabtan daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa inuu ogolaadaa ama ay ogolaataa inuu buuxiyo shax la xiriirta caddaynta hantidiisa guurtada iyo midda maguurtada ah kadib marka loo magacaabo xilka, taasoo laga bilaabi doono ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha, si loo ogaado xoolaha aan leenahay maantay iyo haddii loo baahdo mustaqbalka markaan xog xilka ka tagno. Taasina waxay tahay qof waliba oo ka mid a golaha wasiirada waxaa laga rabi doonaa shax noocaas. Afhayeenka xukuumadda Cabdicasiis Xaaji Goobdoon ayaa ku dhawaaqay midnimadna u tiriyey golaha wasiirada cusub. Soo jeedin golaha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, ujeeddo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 97-aad farqada 1-2-3 ee dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay xeer madaxweyne jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lambarka 133 taariikhda 12/12/2013 oo ku saabsaneed magacaabista ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, marka uu garwaaqsaday baahida loo qabo in la dhiso golo xukuumad kadib markii xukuumaddii hore xilayteedii dhammaatay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah inuu maanta soo gudbiyo golaha xukuumadda ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee cusub kadib markii uu sameeyey wada tashiyo ballaaran oo ku aadan soo dhisidda xubnaha golaha wasiirada. Axmed Yaasiin Maxamuud, Talafiishka Caalamiga Star, magaalada Muqdisho.